بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان واحد حسيتي هو شرحني واحد ان كواليتي سكو يحي ان صار يلا يلا فرما سو قادنا ان كوارت سين بول سكو سو قادنا ديوان سو اخرنا دغ مره هذا واحد لينا سولفين لين ان كوارتي سك لين ان كوارتي سك سدين لين ان كويشن سك او سو ارغنا ايو ما لو حلنيه تبتي ان لين ان كويشن سك او سو قادنا او ما لو حلنيه ديب ما ليغنا ان هذا واحد لين لهي سؤالنا كوبا سولف the inequalities waxaad xallisaa ismaleeqayaasha ay kamid yihiin 2x minus 1 is greater than 5 waan fartaa calaamad and haga laga soo qoro magalana saay carabiga iyo quraanka ku u jeeda waa greater than la socda ka weyn weyn hagan aanu ka qornay ingiriisiga iyo waxaan carab soomaali iyo latinka hagan markaynu waan ku u jeedana less than baa leedahay hadhow waxa laga yaadaa inuu kala gareeyo qaar baan marka iyo imtixaan ku jira xilada معن بحان لبضن على مضون نوكر الشيء الشغالي ونقررنا واحد تكون على مصنع صنع مركا ان كان هو لدى واحد ويوه الديليت كان واحد من الليست ثم فعلا ما ميلا نوحا كو دير نوحا كو حسوطن ان بود كو حسوطن كانت كو حسوطن كانت كان موقت حتى ما بلين كو حالي مرنا سعيشي نكو لدن حالينا واحد نوحا هي 2x minus 1 is greater than 5 لابا حبان كاشا قيني horta habka kowaad waxaan kaga shaqeynayaa linear equations ka soo gartay halka maxay noo yaal less than by no taala equal one degina waxaan oranayaa 2x minus 1 is equal to 5 markii hore waxay noo ahay laba lagu dhuftey tiraan la garanay oo 1 laga jaray ayaa ka weyn shan imikana waxay noo leegtahay laba laga jaray ma garanaysa laba lagu dhuftey tiraan la garanay oo 1 laga jaray ba shan leeg halka markii maxay ka fahmay wan kayn loo wareejin ka fadhiyo aniga sidee soo dhigana wan kayn loo wareejin marka waxa tiraahdaan marka 2x equal 5 plus 1 yaa nahna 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 2x equal labada isu keyo so 6 ma yaa xisaab laba inuu qayb marka halka waxaan noqonay marka 2x equal 6 xagga laba qayb xaggaana laba qayb maxay noo soo baxay waxay noo soo baxay oo x tay noo soo baxday maxay labada isu qayb iyo 3 bay noo soo baxay marka ayay halka 2 times 3 bay noqon karaan een labada markaynu waan ka bakin soo wareejinay shan soo saddex noo soo baxay wax kasta labaan u qaybin x tiri bay noo soo baxay haddaba ka maxay noo yaalay imka soo noo ma taalo equal soo noo taalo waxaynu oranaynaa calaamadda ma soo cishay markay imka waxaan oranaynaa x is greater than or equal 3 maxaynu baranay marka slagtii sidii marka sidii slagidii caadi looga shaqeeyo ee shaqada la dhameystiro ee qiimaha x la soo saaro umba halkii igu shala dhigaya maxay in equalities kan dhigaya or cyclone wax ay raay qaadin ee waxaan oranayaa 2x minus 1 2x minus 1 and is greater than 5 halkan iyo barta joogtay wada jeenana hadaba waxa weyn calaamada in equalities ka wixii dhinaca ka xiga wixii dhinaca ka xiga calaamadaas aan biya ayay noo ah ayay noo in bartanoomada noo calaamada wixii xiga ka mara calaamada uu bedelaya waxa halkan ka soo maran calaamada uu bedelaya hadaba maxay noo baahna x been u baahna x xageeyay in equalities ka xigta halkan bedelay ka xigta marka x ta wixii loo geeyay iyo wixii laga jareeyay la wareejinay bal midna waxaan ka soo qaadayna haddii 5 ka soo wareejiso in equalities ka cid la ku dhacsa oo waxaan dawo muxuu ka weeyay ma jiro waxay khalad noqonay marka waxaan oranaysaa maadaama halka x taalo in x la doonayo x tan wixii loo geeyay iyo wixii laga jareeyay horta la wareejinayo marka sidii caadiga ma wareejinayna waxaan oranaynaa 2x is greater than 5 wan ka markaynu soo wareejino ayna in equality sign balka xagga ka soo marino minus 4 ha muxuu noqonayaa plus buu noqonayaa sidii selector ay way kala weeyaan marka halka waxaad ku haysataa nardayo 2x is greater than labada isu geeyay waa 6 weeyaan dhinac kasta waxaan qaybinaa dhinac kasta laba aan qaybinayna kala laba ku qayb kala laba qayb sidii selector caadi haddii 2x minus 4 aan laba qaybinaa sas la soo socon insha Allah labada isu qaybinaa x maxay ka weyn tahay x waxay ka weyn tahay maxay 3 ka weyn tahay solution ka weyn haba solution ki weyn haysana hadaba arday halka waxaan loo imtaraana solve the inequality solve the number in solve the fair inequalities and illustrate on a number lay bad raacin san insha Allah tiga waxaan ku muujinayna xariiqii tirada aan ku muujinayna yeena hadhow hawl kala galinay in ka naga saarta hawsha sasa fi amal jacla
ويهي محن موجرينا فرت فرت حريق أنا دوين حسوسيو حريق واحد واحد هذا ليني واحد هذا نمبر لين بعلاقة and وحنا موجيا تروين كريال كي وحنا هذا ما هي سنة أجلس وي كوين تاي تري وتري وحي كوين وده ملوبه محن هذا مكا من عباس أنت بدنا ملوبه هذا مكا تصل هن هذا هو السير وان هذا على مهان من سوق على سعر تقول فهمنا نمبر لينك حق عباس كيف كحية سوما كو يلابا يصدح يأفر يشن يليح انت بقى انو في رب موكت مرحنا لنا مركا 1 يا 2 يا 3 يا 4 يا 5 يا 6 حتى واحد انت هدو بحطة تكسو قادة كرتا حتى بينو محن تقلنا اقسوي كوي تاي اما وي لاك تاي 3 سو تيري بين اقسوي كوي تاي 3 عفوا تيري بين تقلنا مركا حتى وينو صور دقنا 10 بلو قلنا وين بلو قلنا صور دقنا انو قوارد سين قولتك محيو تاقي وين انو سؤال شديك لك بدينيا تيري غاني ميو كتلا سويش كم يسوق كمتشو تيو جوا تو كمتشو واي اجلس وي كوين تاي تري وات تري وحي كوين فور لقى بلاو وحي كوين ولا مسويش كنا قاعدين دن وحنا رأينا مركا and قوة ضاي and موجي empty man كده جايا مركا أنا كتشرين نمبر كان هذا نمبر كتشرين بول بين كدهن مركا empty circle كاسي وحي نوشي جايا نمبر كان كتشرين empty circle indicates that this number is not in the solution صح ده بيدنا أروس بيم موجنا يا لان تري وحي كوين أو نمبر موجنا يا أو تري وأنا كتشر أنت سنشير كده نمبرك أنت أي شير كده نايو نمبر لاين كنا يمكن هرش يسكت عالنا دي هاي هذا حوصل نقل ما ينتاير أنت عشان كده ما ين كسوة كسمرها مرك حريق تري هذا بعد جاهي صار سويش كنا بعد جاهي صار and سؤال شيء أنا بعد بعضهم يمنا نا هل كده حنقول هنا five minus three eggs is less than or equal one دور كم حنسمينا يا سيدا سمشقيه لكن هذا هو الأكثر من هذه الكرتة هل كاسات إيجوال إيجان كرتة ما مشكلة لكن يلا يمكن يلا سيدا إني كواليتي هو أيان إيجان هل كا واحد نويا لنا لف هان سايد كبير نويا وما حين فكرنا لف هان سايد عام ضائع عام ده بحيد نعك حجة إني كواليتي سين بارك بحيد نعك حجة ولف هان سايد بحيد نعك حجة نقولها يا رايد هان سايد نقولها يا هذا برضه يساوي إيه كبير لف فروبا لف هان سايد كوبا لنا كرك إيه and variable can be written now by x x from left hand side can not have mr right hand side can not have left hand side can not have marka dhinacan bay muujiyaa in u baahan ka soo wareejinina marka hada waxa la yiri shan laga gooyay saddex oo lagu dhufay tiraan la garanin ayaa ka yar ama leeg 1 marka inta tusho noqon marka hadda maxay noqon 5 kan bay isku soo wareejinina sayn x tan hela marka halkan waxaan oranayaa minus 3 x is less than or equal 1 5 kaasi waa baas soo wareeji minus buqaalniyamka ah waxaanu ka soo calaamada in quality symbol aan dhinaca ka marayna hadii dhinaca laga marayo isbedelaya aad xusuusnaan insha Allah dan waxa ka inoo soo baxay 3x minus 3x is less than or equal 1 marka shan laga gooyo day minus 4 ba soo haray oo hore waxaanu aljabar ugu soo aragnay inta base ki markaan idin dhigay tira yar hadii tira weyn laga gooyo minus ba soo baxaa en halka hadaba marka inoo marayno maxaynu u baahanna x baan u baahanna x tim ha ka horay minus 3 dhinac kasta minus 3 baan u qaybinaynaa marka dhinac kasta minus 3 baan u qaybinaynaa halka duca qabeel xoog u fiiri dhinac kasta minus 3 baan u qaybinaynaa halka xoog u fiiri wadaade halka xeer bay nooga soo baxaya maanta laga bilaabo arday wax xusuusnaata hadii marka in equalities ka laga shaqeynayo hadii minus loo qaybiyo ama plus loo qaybiyo calaamada in equality ku isbedesha oo hadii less than hay gidita dambayn noqoto haddii la isticmaalo oo rigulahay yiriita danawada kulbay noqoto haddii yiriita danawada kulahay maxay noqotaa listan oo rigul inta badan xusuusnaan insha Allah tusaale real life aan isiin oo barakan ay loo raadin afar uu ka yar yahay 8 inta ma qof gaaysa jira afar uu ka yar yahay 8 walaa dhinaca waxaanu qaybinayaa minus 4 hadaba dhinacna minus 4 baan qaybinayaa bal iyo qolti asan ku noqday kala diisay hagan minus 4 iyo minus 1 plus 4 iyo minus 1 plus 4 waa minus 1 is less than hadaba 8 iyo waxa soo qaybsan 4 minus 2 wadaa minus 1 minus 2 mu ka yar yahay bal aan soo qaad aan waxa ka sii roda kana minus 1 dha kana minus 2 dha hay miyaanu minus 2 bidixda ka xiginoonu ka weeyay minus 2 de wayna calaamada soo wareejina oo inuu nilaahna minus 1 is greater than minus 2 inuu nahaade adami fa dowlad hadii lagu dhuftana wala mid minus 2 ku garaacno oo inuu xaga minus 3 dhufano minus 4 is less than minus 8 then minus 4 minus 8 mukheri wa may mahallo baahin in la yira
minus 4 uu ka yar yahay uu ka weyn yahay minus 8 raa ardayga hadduu isweydiin lahaa maxaa calaamada loo bedelayaan one of sir life example tusaale real life one of sir marka haddii nambarka minus loo qaybiyo inequality symbolkaasi way isbedelaysaa qodobkaas aad ii xasuusnaasan wareeda qodobka gustanbeedka geliya halka hadaba ardayga markay marayno sharaxaadna arinsiiyey waxaan oranaya minus 3 loo qaybiyo minus 3 waa plus x dad fiiri oranaya less than or equal become greater than or equal inta wax isma jiraa mar alla markayna ma isu qaybinay calaamadii less than or equal ahayd maxay isku bedeshay greater than or equal bay isku bedeshay labadana waynu isu qaybin waa minus iyo minus wax weeye waa 3 divided by 4 balaasa lama af waa 4 divided by 3 balaasa 4 divided by 3 balaasa haddii aad dugis weydiinayo number line ka sidee 4 divided by 3 loogu muujinaya waa kan kale ee dhimma laha wariyale maxaynu u baahanahay haysana x way ka weyntahay ama way laagtay 4 divided by 3 4 divided by 3 waa balaas dhinaca balaas kuma inuu baahnaa minus waxaan u baahnaa ma jiro haddaba haddana ardayda iska qaato halkaan 0 iska idhaahdo halkaan 1 idhaahdo halkaan aan tusaalahaan 2 idhaahdo halkaan aan tusaalahaan 3 idhaahdo maxaan soo qaataa halka imika 1 baan soo qaadanaynaa 2 baan soo qaadanaynaa 3 baan iska soo qaadanaynaa halkaas waxayna noqonaysaa 0.5 aba ay wareeda halkaasna waxayna noqonaysaa maxay zero waxaan qoray waxaan jeeday 1.5 ka qasin walaal 1.5 ka qasin walaal halkaas maxay noqonaysaa 2.5 ka qasin noqonaysaa 3.5 ina noqonaysaa haddaba labada marka la isku qaybiyo waa 0.75 0.75 bartay ku dhacaya marka haddana inaan dhahno halkaas waa 0.25 halkaan aan dhahno 0.25 dibna 0.5 0.25 ka 0.75 ma bartaas inuu ku dhacayo marka waxay noogu dhacayaa 0.75 wanka in yar xagga aan yar durkiyo si aad u aragtaan 0.75 inuu arday walba ka arkayaan jeclahay 0.75 nu barta yahay deni 0.75 baan tagayaa arday ee kada 0.75 baan calaamin u sirrin ka jeclahay 0.75 ama 4 divided by 3 solution ka ma ku jiraa mise kuma jiro idinka weydiinaya waa maxay calaamadani waa greater than or equal waa laga bilaabo 4 divided by 3 sadrad 0.75 uu ku jiraa maxaynu sameynaynaa bool bayn ka dhignaa bool bayn ka dhignaa keenay hore maxaan ka dhignay empty bayn ka dhignaa sababtan empty u dhignay maxay ahayd 3 uu kuma jirin 3 wixii ka weyn bayn doonay imkana waxaan u baahnaa laga bilaabo 0.75 aynu baahnaa ka bool bayn ka dhignaa marka this ball indicates that 0.75 is included in the solution sat yani illa ma sha Allah wixii ka weyn oo dhan buu aarugas tagnaanay marka saas u socday marka laa wixii ka weyn oo dhan noqonay marka oo continuous u socda ray marka aagnaan bariski rayguna meel ka bilaabmo laha laakiin meel ku dhamaado mo lahayn marka oo continuous u socday waxa la wixii ka weyn oo dhan laga bilaabo 0.75 wax alla waxa ka weyn oo dhan ayna qawawi halka aba 10 bay sparkna arday waa tawaraynaysa mar waxaan baranay sida how to solve linear inequalities then we study how to plot inequalities in number line on a number line sida number line ka loogu muujiyo ayaynu baranay waa laba casho ay soo insha Allah inta fantin baan jecelahay meel aad u baahan la video idinku aad ka maamulo sala isaga ceshin kartaan inta soo jeedbaad ku ceshin kartaan video go aan boost baad saari kartaa si aad u qorato waxaad u baahan tahay waxaad fahanto marka insha Allah taala idan xisista xigta kulmi doono ومعلمكني محمود على هذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته